السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنت وعنا وناكسن دا وضا ميل والبعض نقاد دا ونيسو كسو دا وخيبتي شاني طبنات إيشا كذي سحر ديد وانا خيبتي وقدم بيسي شاكدي حيبتي دهبك يوايه سحردي خيبتا فري طبنات شاكدو حينو جوكتي وحان هوايه يهيد إناد كلي سوانو قونيسو خوشانا يوديني سيد qaybta 15aad sheekada waxay ku bilaabmaysaa haweeneedii oo qawaabtigiis intay kiishki oo sitay laacday iyadoo qosleysa ayay waxay tiri maantana maxaa saxardiido kiishka kugu jira isneynta oo qoslay oo kiishki u furay ayuu ugu jawaabay waxaan filayaa inaan maanta kool aysan ku jirin haweeneedii markay aragtay kiishki waxa ay dhihi rabtayba dhunta ay u joogsaday labadeedii indhoonda banaanka ay u soo baxeen waaba waxay dhalatay oo riyana aysan ku arag saxardiida inta qunyar kiishki gacanta geliye ayuu ka soo saaray silsilad dahab ah oo aan ka soo kala kadib intuu xaggii gabadh u jeestay oo tusay ayuu yiri qaado kanaad kaga habboon tahay kuushii ololaxyada ahayd gabadhiina intay ka qaadatay silsiladii iyada oo la dhacsan tiri waad mahadsan tahay anigase kuushii hore uunbaa dahab kasta igala qiimo weyn sababtoo ah waa hadiyaddii u horreysay ee aad ii keentay mudayar kadib inankii saxardiid ee waxaan ognahay dhib balanbal iyo saxariir soo maray ragna waa kii kufo oo haddana kaca ayaa noqday maalqabeen weyn oo la wada yaqaan ugu dambayntii habeen habeenada ka mid ah ayaa gurigii timir laga sameeyey damaashaad weyn oo magaaladii dhan isku aragtay yaase loo sameeyey arooskii saxardiid iyo in abtidii intaas waxay noogu soo dhammaaday xeebtii dahabka iyo waayihii saxardiid waxayna ahayd qaybtan qaybtii ugu dambaysay intaanu ku kulmi doono sheekatan oo kale ah sidaas iyo nabadgelyo